السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنت ونعكسن داوضيال كسر دوا هذا برنامج كرب كهذا القيبت وحين كوينا دردان كصومالي ذا ما المكدي مركي أيضا كحو جارك دردان كصومالي ذا iyo masuuliyiinta amniga ee dowladanka Soomaalida ay ku dhawaaqeen in la soo gabagabeeyay wajigii koobaad ee hawlgalkii lagu la dagaalamay kooxdii al-shabaab ee deegaanka gudaha u gashay gaar ahaan gobolka Afdheer ayaa wali waxa socda dhaqdhaqaaq ee shacabku wadaan iyo waliba lamaha amniga oo iskaashanaya kuwaasi oo lagu soo qabanayo maalin walba firxadka qaar ka mid ah kooxdii deegaanka gashay oo iyagu ku soo qayb ka mid ah deegaanka waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay iyo goobaha lagu qabtay qaar ka mid ah firxadkii kooxdii deegaanka gashay shacabka deegaanka ayaa iyagu waxa ay kaalin mugla ka qaadanayaan sida ama hawlgalkan lagu ugaarsanayo kooxdan isla markaana lagu soo qabanayo waxaan naga fadhiya nuur oo aad u soo indheeyay xogihii ugu dambeeyay iyo waliba goobaha saacadihii ugu dambeeyay gacanta lagu soo dhigay xubno ka tirsan kooxdii deegaanka gashay kuwaas oo ka firxaday dagaalkii ay la galeen ciidanka xoogaarka ah ee dowladanka Soomaalida sidoo kale waxaan dhigi doonaa bal sida shacabka deegaanka ay uga qayb qaadanayaan hawlgaladan ama ay u soo qabanayaan kooxdan nuru sidoo wando isay sidoo waxa maalmo ka horbaad markii ay lamaha amniga ee dowladanka Soomaalida ay ku dhawaaqeen in la soo gabagabeeyay hawlgalkii kooxdii deegaanka gashay lagu la dagaalamay wajigii koobaad wariina waxaan arkayna maalin walba in la soo qabanayo firxada kooxdii bal xogii ugu dambeeyay maxaan warkahayna deegaanka iyo meelaha hawlgalada ugu dambeeyay laga sameeyay lagu soo qabanayo kuwii ka baxsaday kooxdii deegaanka gashay bismillaahir rahmaanir rahiim aad baa maasan tahay ilkaasi waa salaaman tahay adiga iyo daawadayaasha waa salaamaya inta kadib maanta horta waa maalin weyn aad iyo aad waa 4 bisha ogos waa run waa maxaad baxsataa maalintii jijiga waa maalintii aad iyo aad waa maalintii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida aad iyo aad Cabdi Maxamed Cumar ama Cabdiiri dadku yaqaaneen ee gudoomiyaha baarlamaanka waxa ee gudoomiyaha baarlamaanka waxa leeyahay aad iyo aad af islaan iyo af gaal waxa ku hadlay aad iyo aad la garan waayay fiican horta maalinta waa maalintaas xusid gaar ah ayay mudan tahay maadaama maalintaas ay tahay 4 Agoost maalinta deegaanka Soomaalida ee wax weyn iska bedeleen inta markaan ka gudbo ilkacsow nimankan dhalinyarada sida khubaro badan oo ama rag badan oo aqoonyahan oo ay nu wareysanayba ay sheegeen horta jab aynan filaynin oo aynan marnaba ku xisaabtamin ayaa meesha ka gaaray markay deegaanka galeen waxa ay ku xisaabtamayeen iyo waxay la kulmeen wax kala duwan buu ahaa waxa xusid mudan dadkan meesha galay intooda badan inay Soomaali ahayn ee qoomiyada kale ay ahaayeen qoomiyada Soomaaliduna way ku jireen laakiin waa looga badnaa sida ay u muuqato marka aan qiimeyno maxaabiista la soo qabanayo waxa aad uga muuqda qoomiyada kale oo maarta Ethiopiana Oromada iyo Dhabuubka iyo Qolyaanka oo Soomaali garanayna af Soomaali garanayn marka horta qoloyin badan oo maaragtay qoomiyadaas ayaa ku jiray nimanka marka ay dagaalku qabsaday ee ay go'doomeen ee qaybna la laayay qaybna maaratay waxay ku firxadeen buuraha galeen marka qaybtii buuraha gashay dhulkii biyo mara dhulku waa abaar dhul ay qaanaan oo runtii ay si fiican u kala garanayaan oo meesha biyo leh ay garanayaan ma meel walba oo laga yaabo in wuxuu biyo laga helana waa ciidan baa u fadhiistay marka horta nimanku way kadeedmeen waxa ay ku noolaayeen hadda labadii wiiga ugu dambeeyay wuxuu ahaa wax ay dad shacab ka dhacaanay neef inay meelaha ka dooxdaan iyo waxyaalahaas ay maaragtay la sheegay inay ku noolaayeen waxay marka bilaabeen inay kala fakadaan oo qaar ba laba laba iyo saddex saddex iyo shan iyo lix lix iyo ay u kala fakadaan marka shacabkiina waa shacab runtii aad u baraarugsan oo kolkii horeba aad u gacan siiyay ciidamada deegaanka Soomaalida iyo maamulka deegaanka Soomaalida isku duubni runtii aad u weyna muujiyey shacab lagu dhex dhuuman karo ama wax qarin kara sida koonfurta Soomaaliya hadda ka jirta wax qarin kara ma marka shacabku kuwa ciidanka ah ay ku raadsanayaan waxaaba kaaga halis badan mararka qaar shacabka kaaga halis badan waa tahay sababta wiilka geeljiraha iyo gabadha adiga la joogtahay isku sibay ku qabanayaan iyo wiilka askariga ee ku daba socda raadkaaga qaadaya isku sibay iyay u qabanayaan maaragtay nimankan argagixisada meesha galay marka maalin walba oo toddobaadkan ka mid ahayd
waxaasi xawli ama joogta loo soo bandhigay maxaabiis kala duwan oo ay dadka ma aragtay remigi ay soo qabanayaan waxay ka bilaabatay markii hore dhinacan waliba feerfeer kuwi ma aragtay dagaalka soo qaaday ba si weyn ay shacabku soo qabteen oo ay aad ugu soo caan baxeen shacabkii afdheer joogeen iyagana sidoo kale waxay qaateen baad goob ay bilaabeen qof walba oo arri la jooga ama ku walba oo arri geel la jooga ama mid walba iska socotaynay waxa malaha uu hoosta ka xariiqay cid uu arko inaysan ka baxsan garan waayo ciidamadan intaa dee howlgalkiiba iyadana yay wadaan marka maxaabiis badan baa lasoo qabtay waxaa layna tusayay iyaga oo maaragtay runtii qaar badan lahayo oraha maaragtay fara badan baa soo caanbaxay qaar iyaga oo ay hayaan ciidamada liyu booliisku oo xataa qabiiladooda intay weydiiyaan qabiilada kala garan labaa la arkayay qaar waxaa la arkayay shacab ay jiidayaan oo ay leeyihiin biyaha ku dhaansanaynaa sida dameerihii marka waxyaaba badan baa toddobaadkan ayaa ina soo maray hadda waxaa ugu dambeeyey marka in maxaabiistii ugu badnayd ee shacab ay soo qabtaan in laba gooboodba laga soo qabto dhinaca ceelkari shalay maxaabiis aad u badan baa laga soo qabtay dhinacan iyo imeyna iyadana maxaabiis fara badan ayaa iyadana shalay dadka reer guuraagi ama dadka reer miyigi ayay ka soo qabtaan dadka shacabka ee deegaankaas ku nool ayay soo qabteen marka dhammaantood imey baa la isugu geeyey imey bari baa la isugu geeyey halkaasaa maaragtay dowladda ayaa lagu wareejiyey marka iyagoo aada fara badan oo oromi iyo qoomiyada kale iyo soomaali iyo wax walba isugu jira ayaa halkaasi runtii oo duruuf aada u badanna ay ka muuqato oo qaarkood xataa intay timo la baxeen timo intaa la egyihiin ayaa meesha lagu soo bandhigay marka runtii shacabku waxay wadaan nadiifin ay markaas ku nadiifinayaan firxadkii kooxdaasi kasoo baxsan waa aada umaadsan tahay ceel ka garanay waa goobihii markii hore waxa weeye markii deeha galeen horena maalmihii lasoo dhaafay loogu qabtay oo dagaalay ka dhaceen email laakiin bal sawir gudaka uga bixiyay halkay ku taalla iyo email horta gobolka shabeelle ka tirsan tahay waa laba email oo webiga shabeelle ayaa dhex mara email galbeed marka la yidhahdo waxay ka tirsan tahay gobolka afdheer iyo maaragtay waxay dhinacan afdheer ayay soo xigtaa oo magaalada raasan la yidhahdo dhinaca hoose bay ka xigtaa meesha la yidhahda imey barina waxay ka tirsan tahay gobolka shabeelle ayay ka tirsan tahay laakiin webiga unbaa u dhexeeya webigaa kala qaybiya sida doolow oo kale doolow soomaaliya doolow ethoobiya sooma waa saas oo kale marka doolowdaas oo kale weeye imey marka imey bari iyo imey galbeed barigu marka waxay ku taallaa dhinaca shishe webiga dhinaca degtiisa shishe oo waxay ka tirsan tahay godeyba laga xukumaa laakiin dhul ahaan marka la yidhaahdo waxay dhul ahaan dhacdaa nagob ayay u dhowdahay oo gobolka nagob dee qofkii aan markaas sidaa u aqoonin uu la yaabaya maarata halkana laga xukumaa goday macnaha nagob bartankeeda inay ku taallo ayaad qiyaasaysaa markaad halkaa joogto laakiin meesha nimanku ay galeen markii hore ee dhinacan marka la yidhaha meesha huluul aan ka warrami jiray wadadan goday ka baxda ee webiga shabeelle inta halkaa ka goysay cadaad la marta ee halkaas iyo dharaayi iyo baargaal iyo god cusbi iyo ilaa hargeel la marta wadadaasi horta waxay kasoo gooyeen meeshan ilaa meelahan god cusbi agaheeda weliba dhinaca shakaa sidaan qiyaasayo oo xagga goday ka xigta ayay wadadaa cad ka gooyeen wadada marka la gooyo buuraha la sii marana waxaa la marayaa meel la yidhaahdo waxay ku qumanaanaysaa sida qiyaasta aan haysto meel la yidhahdo abaaqorow oo markii email lasoo dhaafo webigu uu email soo dhaafo waxaa lasoo maraa meel kale oo abaaqorow la yidhaahdo oo iyadana tuulooyina oo webiga maarata labadeeda dacalyadana iyadana ku taalla emailda marka lasoo dhaafo laab baa lasoo marayaa laab marka lasoo dhaafo hoos loosoo kacana webigu goday buu imanayaa iyo dhulka maaragtay dhul beereedka hadda maaragtay mashruuca goday la yidhaahdo iyo boodhcaanihii xaggan usoo maraya marka dhulkan marka ay galeeni wuxuu ku quman yahay la yidhahda abaaqorowda abaaqorow haddii kor loo dhaafana wixii la aadaa waa imey un oo maaragta webiga dee dhinaciisa la maro marka waa dhul isku aadan marka nimankan huruul iyo xaggan ka dagaalamayay wixii ka farxday qaybna moogtay xagga ceel ka ribay aadeen qaybna waxay soo aadeen dhinacan iyo imey xaggeeda marka qaybta xagga imey soo aaday weeye sidaan qiyaasayo qaybta meelahan imey lamarka waxaa macquula inay oonki iyo raadka xaggan webiga ay islaam hadda meel kale oo hadda ay biyo ka heli karaan maba jiraba maadaama xilli kulul lagu jiro waa tahay
maalkii kale ay biyo ka helayeen waxa laga yaabaa inay u fadhiisteen xidamada deegaanka iyo maleeshiyaadka iyo maaragtay dadka shacabka laftooda iska ilaalinayaan xogaha maalmihii hadda ugu dambeeyay soo baxay waxa ay meelahan abaaqor roo iyo imey inta u dhaxeysa ina dad shacaba ay ku dhibaateeyeen oo ay si khasab ah xoolo kaga qaateen oo geel iyo wax kaga qaateen ku qashay halkaasii marka waana laga warayay ciidamada dawladduna inta waa ku la joogeen marka dawo markay wax qashaan waa kala farxanayaan oo duurkay kala galayaan marka hubkii in laga qaaday iyo in kala ilaa iyo hadda waxa la natusay waa ciidan hub wadaadin laakiin dress waxa aad maartay la yaab kuula waxa weeye ciidankan meesha galay dhamaantood ama boqolkiiba sagaashan waxay ku labisnaayeen dresska ciidanka Soomaaliya haramacad la yiraahdo ciidamada Soomaaliya hata qaybahooda kale dresskooda wax wataan kuma arag dreeskii ciidanka haramacad ayay wateen marka iyagoo ciidankii haramacad dreeskii si wata oo la qabanayo oo maaratay laakiin aniga wax xubaga kulli kuma arag hubkii miyay aaseen mashaabkay kala wareegeen hatta qaar baa la sheegayaa caagada biyaha ku doorsaday maaratay qoryahoodii marka hadii intii laga xaaladda nafta xaaladda ku adkaan xaaladda ku adkaan marka muhiimadu waxa weeye in kooxdi meel ay ku noolaato oo firxadkoodii in kolkii horeba deesi weyn oo hadda ay ugu noolaan kareen ma jirin intii firxad ka haydna in ay shacabkii ay halhalaysanayaan oo maalin walba laba laba iyo saddex saddex iyo shan shan iyo toban toban loo soo qabanayo marka shalay iyo ilaa maanta howlgalkaas shacabku ay sameynayaan baa socda maxaabiistii ugu badnayd ayaana maanta lasoo bandhigay ilaa xalay lagu soo bandhigay oo ay howlgallada shacabku sameynayaan lagu soo qabanayo waxaa aad u maasan yahay nuur intaas ayaynu kusoo gabagabaynaa qodobkan aan uga hadlaynay xogihii ugu dambeeyey firxadka kooxdii deegaanka gashay ee ka tirsan al-shabaab oo iyagu shacabka iyo laamaha amaanka deegaanka soomaalida oo iskaashanaya ay maalin walba soo qabanayaan qaar ka mid ahaa xubnaha kooxdaasi oo iyagu ambadaha ama ku dhex fakaday deegaanka kadib markii dagaal culus uu ku qabsaday gobolka afdheer ee deegaanka Soomaalida wixii faahfaahin iyo macluumaad ee ka soo kordhay dib ayaan idinkala wadaagi doonaa haatanse intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan tan iyo kulan dambe nabadgelyo saaxiibayaal.